marka ayadoo waxay ku hayso social media aan wada jeedno waa arin fool xumo ah inaan raali uga noqono inay gabdhaha maaragtay sumcadooda ay ku ciyaarto run ahaantii waa arin xun xayeel waxay ku hayso social media waa u jeedin walaalahay ayadoo konton jira jeegada soo xiiratay cadeysatay inay qoomuluud tahay wanacuudu billaah baa waxa waaye daday waxay ku caynaysaa cod ay soo maaragtay oo hadalka waxa la yiri Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin si u yiri nin si u qaaday marka hadalku waxa waaye margay oo Soomaaliga marba dhinac loo jiido oo u jiidma ma fahanteen anaga ma ogin waxay ula jeedo codkaas gabadhaas maadaama ay youtuber ta waxa laga yaabaa inuu hees la sameeyay fanaan isleeyihiin inuu hees ay ka wada asla sameeynayna in ay ka wada maaragtay brank ama YouTube ila duu video so you never know waxay ula jeedo ayagu una garanayo marka ina hadalkeedii intii ceeb looga dhigay ayadana waxa aragtan ay ku hayso social media habartaan madaxa maaragtay dhakada tinta ku leh ogtihiin waxa ay ku hayso waxa ay ku haysaad ogtihiin social media ee baalka ii sheeg maxal ii jiray intee kal futada soo gashato kunay kinayso maan walba cadeysatay inay qoomuluud tahay wanacuudu billaah oo ogtihiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu u balan qaaday naar gooni ah inuu ku naarayo dadka oo noocaas oo kaleeta ah baa maalin ilaahay kana life intee soo gasho dad caaye dad rabtaa inay sumcadooda ku ciyaarto marka idinkana waxa waa u sacabtumaysiin idinkan waa u sacabtumaysiin oo waxaad taagantihiin xaytaa maxal dhigi jireen ku soco taagantihiin ilaa naarta ya aniga waxa waaye tan kaleeto waxa baciga siisaa waxay tahay qofka hal mar waa la maagaa laba mar waa la maagaa idoon dulmiga xitay fiicneen laakiin qof maalin ilaahay keeno life u soo gal 5 video soo dir ya waxaas reer magaalnimo maahaniyo islaantan wareersan oo Jarman ku wareertay oo qolka ku xiran oo stresska ku qaada sida aan maqlay walaalayaal oo timaha maaragtay ka rifrifumatay oo jeegan xirto beena dhees jeega ma xiranin timiya waxay uga buubeen ummadda uqubadii timaheeda waxa ku dhacay uqubadii gridda ku dhacday si ummadda islaamka maaragtay u dul saarneed maalin ilaahay keeno u dhibaysay walaalayaal saliid rosemary oil waxaan u soo dhiibayaa timaha bixiso TikTok feralka ah oo TikTok-geegana ku jirto video-ga insha Allah ii soo daawada TikTok-ga waxaan ku dhahay saliidaas free ugu soo dhiibayaa reer Germany adreeskeeda qofkaas la soo diro amba adreesa ugu soo hagaajiyo wallahi free ugu soo dhiibaa ummadana ha ka fariisato ha ka harto ma fahanteen ummadda ka fariiso ka har walaalay konton jira taa xiliga aad intaad tusbiix qaadato wardi lahayd waxa ku jirta social media adoo jeegada ku xiiranta oo surwaal wadato waxaan ku dhaxaglahaaga noo soo sawirtay dalbadaada noo soo sawirtay waa kuugu dul qaadan jeegadaada xiirana noo soo duubto waa kuugu dul qaadan waxaan ku dhahay wiilashiba eber ka dhigtaad maalin walba mid koriya qaata ku haysa adiga qaa moogta waxa la yiri tuug inta tuug la dhihin oo tuug yiraahdaa ka indha adag markaas waxa waa gabar sharaf leh waxay maalin ilaahay keen inta ula fadhidaa waxa waa dhilo waay walaalay waxa la yiri tuug intaan tuug la dhino tuug yiraahdaa ya adiga dib iskugu noqo oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka cabso oo waxaan ku dhahay ummadda ka dabahar ummadda islaamka ka dabahar especially shaadiyo waa gabar sharaf leh waxa waaye gabar maaragtay afgaaban waligeed yaalee lama arkin ayadoo qof ku dhigan qof heesato dadka ugu miskiinsan leh naagtan ku dhigtaa samiixa xatee oo gabar iska miskiin oo waligeed ayadoo qof ku dhigan la arkin eesas uga dabaalaal cashoomis ee ku dhigneed ya xatee hooyadeedoo dhimatay miskiintay ku dhigneed naagta ilaahay ma taqaano naagtan munaafaqada washamsi ku qaadan mayo naagtan ummadda ka qabta ilaahay baa ka qaba karo horta idinka ma ka qaba kartiin laakiin washamsi ku qaada oo hala canaanto oo report hala siiyo waatan 2 milyan iyo barka iyo intay daawato naagtan ka sii waashabe waa idin salaam asxaaba insha Allah muuqaalkan waxa idin ka rajeenaa meel sare ii gaarsiisin aad ma santiin assalaamu calaykum muuqaalka midig ama bidix soo koraan iyo daawada insha Allah